madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland axmed cilmi ciismaan karaash ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda xanada xoolaha iyo dhismaha casriga ah, iyo wasaaradda qorsheynta. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku mid u booqday qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin hay-adaha dowladda ee uu booqday. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahaa dardargelinta iyo habsami u socodka shaqada hay-adaha dowladda Puntland. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wasaaradda qorsheynta ayaa ka warbixisay halka uu marayo dhismuhu. Waa guri aad loo casriyeeyey oo naqshad cusub oo waddanka aan ka jiri jirin lagu soo dhisaan gareeyey, waana G plus 1. Gurigan wuxuu ka kooban yahay sida haddaba soo aragteen 15 qol, 14 qol oo hoosa iyo 11 qol oo kora. Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland Cabdiraxmaan Caydiid iyo wasiirka wasaaradda xanada xoolaha dowladda Puntland Siciid Cismaan Aadan ayaa madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweeyey ugana mahadceliyey booqashada. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in madaxweynuhu soo booqdo dhismahan cusub ee wasaaradda qorsheynta ee Puntland. Waxaan rajeynaynaa dhismahan sidau la sheegay injineerada inuu waqti macnaha degdeg ku dhammaan doono oo noqon doona mid wasaaradaha kale kaga daydaan. Sharaf weynaya runtii. Guud ahaan wasaaradda la sharaf weyn waxaan soo booqday madaxweyne ku-xigeenkii dhowr wasaaradoodoo madaxweynuhu booqanayay baa wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka mid tahay. Madaxweynuhu wuxuu soo arkay mashaariicda cusub ee wasaaradda gudaheeda ka socota, wixii dhammaaday, iyo waxa mustaqbalka rajada wasaaraddu tahay in la qabto. Aad iyo aad baan madaxweyne ku-xigeenka u soo dhoweynay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane axmed cilmi cismaan karaash ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha uu kormeeray uga mahadceliyey shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan, wuxuuna sheegay inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Runtii waa wax lagu farxo in aanu ansaaka arko xafiisyada halka socda. Sida injineerku sheegay, waa naqshad cusub bay ila egtahay oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabnaa in kuwo kalena maxaytay laga dhiso ay ku daydaan. Waxaan jecelahay sida qorshuhu hawlaha wasaaradda sida qorshuhu yahay dowladda Puntland inaanay muddo dhow aanay dhici doonin in guryo kira ama suuqa lagu jiro, in wasaaraduhu xafiisyadoodu ay soo ekaadaan oo eeryadan dowladda ka wada dhismaan. Kani waa kii hadda ayaamahan dambe ugu horreeyey ee laga dhiso marka laga reebo kuwayowgii hore aanu ugu nimi ama anagu sannadihii hore dhis labadii sannadood horsee dhisnaba. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in ay eerya isu eg oo dowladeed ka soo baxdo. Aad baad u mahadsantihiin, dhismo wanaagsan baa ka muuqda, baana roobo wanaagsan buu leeyahay, dhul weyn buu leeyahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa kulli waa dadaalaysaan inaad dadaashaan oo aad si degdeg ah u dhammaystirtaan. Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garow.